waxaan ka sheekeyna dhibkii xoobaha ay loo geysteen nimankii qawaarida horta weliga ay qawaarida ma arag nimanka qeyr gaaban niman qalad sameynoon qof dilin nimankii qoor gooyay naagaan quraac saa ka duban kaadidana qaadin quraac maa la soo barayay yidhi qowlad lala aaday nin qawaar oo soo qatimay kula qabeen mood nin qawaar oo soo qatimay kula qabee moogi qalbigeeda walax doorinaa lagu qufyaa moogi qoto wux dad gaaraa inay qolof dhabeen moogi ilaahaygii laga qaaday aa kayrku ka iftiin bismi illaahi raxmaan raxiim deelku waa qur-aan balo ardeelku waa qur-aan dhigan ilaa daayinkay waaye murusada dirsaalaa nahee dir ma gelin waaga afgaal dowla waayahay ilaa doqonnima hays daanyeertii la soo dudiyay ay dir iska yeesheen habar gidir duqowdii horaa diinta ku inkaaray xawaadlane duraamaya ismaqa labada waa diid gaaljecelna waa niman darmoog dirirna loo sheegay baadicadda dirintay fadhidayay deb ku afuufe dullinniman haddii lagu riday war iska diidaan dareen uma yimaad niman hadday kala dabeeyaan dareen uma yimaad niman hadday kala dabeeyaan bacdi salaan waxaa sharaf ii ah maanta aniga kudlaa magaca ciidanka xoogga dalka in maanta aan soo hor istaago ciidan iyo saraakiil ma intaan la-eg oo u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta oo maanta tira ahaan iyo daya ahaanba ay ka muuqato hortayda ka muuqato waxaan leeyahay taariikhay leedahay dagaalkii lala galay khawaarijta taariikhuu leeyahay taariikhdana qaybta ay ku leeyihiin dadkaani hortaagan ama dhallinyaradan maanta hortayda joogta iyo ku badan oo dhintayba waa waxaa keliya oo maanta laysku hadlaynaayo haddii la yidhaha khawaarijta lala dagaalamo waad leedihiin walaalo badan eelo badan dad badan oo sidiinoo kale ah oo aan maanta u diyaarsanay sidaad u diyaarsantihiin taasina waxay noqonaan doontaa mudnaan aad ku yeelatiin maalinta ay dhammaato waxaa socomayaan waa dhammaanayaan shabaab iyo howliis waa dhammaan doonaa marka ay dhammaataan tilmaanta iyo abaalmarinteeda waxaan hubaa in ay qaadan doonaa hortayda fadhida waxaan rabaa dagaalkii in lagu noqdaa la go'aansaday waana laga dhammaan waayay waxaan rajaynaynaa mar haddii aan maanta hor joogo reer muqokori oon ogahay halganka qaybta ay ku lahaayeen inaan laslaba sugi doonino ka hor ay dhammaan doonto iyadoo la leeyahay war aniga way iga dhammaataan la arki doonaa waxaan rabaa waxaan dhacday waxaan u xiray tababar meesha la yidhaahdo balidogle ciidan darab oo 500 waxaa laygaga soo dhex dhaxshay wiil yar oo 18 jir wiilkan 18 jirka ah waxaa la yidhi ninkan ma arkaysa ahaa waxa uu la dhashay xasan tuuri qoragana waxa uu u qaatay inuu uu ka aarguto nimankii khawaarijta ee ku dilay dagaalka wadanka xaqiiqada maantaas dayga yaa ka yimid yarku intuu egyahay jaamacad qabyo waheeduu kasoo baxay markaa dadka ay sidaas uga go'an tahay inuu la dagaalamaan khawaarijta waa nimankan waxaan idinkaga mahad celinaa marka waxqabadkaas oo aad hore u soo qabateen welina aan u arko inaad u diyaarsantihiin waxaan rajaynaynaa annaguna haddaana ka ciidanka xoogga dalka waxaa halkan maanta shirkan ana idinkaga soo wadaa salaanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya
runtii inta aad ku aragteen madaxda halkan kula kulmay markii uu madaxda la kulmayna runtii kala kulmay soo dhaweyn iyo maalmo kooban weliba garad haddana waxaan rajaynaynaa tilmaamihiisii waxa aan wadno howlgallada aan rabno inaan khawaarijta kula dagaalno waa tilmaamihii madaxweynaha waxaad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu jiqda ku jiraa muddo bil iyo bar ah oo uu diiday inuu xafiis tago inuu meel kala tago ninkii maanta ka qaada dhulka marka waxaan hubaa inuusan dad ula mid noqonayn waxaan hubaa inuu madaxna tilmaan gaara ugu noqon doonaan waxaan rabaa marka arrintaasi iyadoo la idiin sheegay in ay idinku taagan tahay saasna uu mataqaanaa aduu noqon doontaan waxaa labaysa waxaan rabaa marka dowladdu waxaa awooddeeda si gaar ah waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaawaca inaysan hadday maalin dhaawacmaan haysan ku hoyan meesha oo laga qaado lala gaado dhakhtar sidoo kale inaan qorogaa rasaas loo weyna ilaahay mataqaanaa waa ka rajaynaynaa mana dhacayso sidoo kale wixii waa ognahay sida uu sheegay walaalkii assembly u sheegay xildhibaankayga u sheegay waxa waaye laba calolood ayaa ugu daran abaalgudkii waktigiisii hadda maaha waa laisu gudi doonaa abaal laakiin waxa maanta la rabo waxay tahay qorqorgaan rasaas ku shub calooshaana ku shub badar ku shub inay tahay wax meel laga aada aan lahayn inay tahay xaqiiqadii waana garabkiinaan la taagannahay insha allahu tacaala waa soo degi doonaa maxaasaan ka dhigan doonaa saldhig aan ka soo dhigan doonaa waxaalla wixii awoodda dowladdu ay tahay na waa wax jeebkiina ku jira wax meel idinka jira ma aha qaybtuna uu joog sidoo kale aaga kale oo aan ahayn muqukuni na way jiraan iyadana insha allahu saas oo kale ayaanu mataqaana u tegi doonaa haddii ay mataqaanaa inshaaga loo diyaar garoobo oo dadka u diyaar garoobaan waxaan ku kalsoonahay saraakiisha idin hor joogta ee maanta hogaamiyaasha idin ah ayaa waxaan ku kalsoonahay inay kaalinta ay ku leeyihiin ay qaadan doonaan dadka aad mooddo inaysan kaalintiina qaadan waxa weeye shabaab ninka la yidhaahdo sida uu sheegay cid gaara iyo meel gaara ma jiro maanta hadduu kaa maqan yahay cid kale uu ku maqan yahay haddii ciddaasi ay la dagaashay haddaysan la dagaalan cadaawadda uu qabo mar walba waa sideedii dalkan saan looma deganin waa ognahay marka uu isagu joogo shabaab saan looma deganin dadku nabadgelyo iyo nolol way heleen haddii dowladnima shaqayso oo shabaabka dalka laga saarana intaa ka badan waa hubaa inaan helayno qoraxa la taagan yahay meeshu waa qorax waxaan mar labaad iyo mar kaleba u mahad celina dadka ama ciidanka ama nimanka macaawisley ee maanta halkaas u fadhiya qoraxda adarkaysa u taagan iyagoo dadkoodii iyo eemkoodii uga talo qaadanaya inay maanta qoraxda sidaas u fadhiyaan waxaan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba tallaabadaas iyo waxgalkaas iyo adkaysigaas iyo dulqaadkaasba waxaan rajaynaynaa wixii dhimanna waa isula joognaa ragga hogaamiyayaasha ah ee meesha xildhibaanka iyo saraakiishaba waxaan leeyahay iyagana sidoo kale ayaanu ugu mahad celinaynaa insha allahu maanaan maanta ahayn iyo nimankan yaray meesha ku jiro waktigooduba dhammaaday maanta afarta gees laga wada hayo kaalintii xawaadloon baa ka maqan moogiye nimankaanu meesha meelay xoogay kusii joogaan iyo dadnimay kusii joogaan malaha kaalinta xawaadle maanta haddii intaanu dhaqaaqno iyo in badanoo kaloon ogahay waa maalin cadayska tegaya waxay aaminsan yihiin xawaadla dagaal kuma jiro xawaadla dagaal ku jira ayaa wax badan bedelaysa waana mahadsantihiin waxaan idin leeyahay intaan ka badan aan soo noqon doonaa qoraxa loo fadhiyaa dabayl iyo qoraxa jirta aad aad u mahadsantihiin waxaan idin leeyahay soomaaliya ha noolaato cadowga allaha jebiyo khawaarijta allaha jebiyo waxa waaye waxaan ugu daraynaa ushana waa ugu daraynaa afka keliya ka dhimayna waa